السلام عليكم ورحمه الله وبركاته انواع ايدن الساق ايدن توكل وكم ايميل غاسين كو غود بييا ما سما جاليرو دبولال ديل ولال ما انا دبولال داو مرن مل داو لين وي ديو نماي هلو ميلول بلكرادي ما انا دبكاي ولال كي اداه نه شيغهاي دبانر كدب غبا نماي ساسماي وا دفتين كيت دبولال ان كسو دفنن هاينا dalanka kala wala kiinjay sidii mise dhabka kiinjay sidow daa walan hala si degdeg ah leen hala laagis lan ku walaalkay wal kiinjay sidow maramay halaw hadan walaalkay dhabjeeno tilmaamahay may islaha eedmo ah dameerka may leeray roorahay may ulan ku dhawliki dareerka daromayne marka saas dartii aniga may laha urnumadiyo iyo may waha gobnumadiyo dowladnimadiyo may laha yoona anabuwaan ahaa afkay besaya ulay ah iyo walna may waa ku hogmi koranta iyo hooladay afkay uma aha markan dheegansaha buunga siilaa awalan bismillaahi aakhiran bismillaahi dhowaan rabada makadiilay tugne walana daraawiya jaraana dow iyo waano walaana iduugna in isin siinka deegay walna misku bedelaasana dadkayo may siin daari afyaalabgalow siin doodo ayaa la duubay afyaalkii afgaabanayaan jaha siin doodaba ayaa la duubi duunyadaba meeligee kale kadila baryey ka durugaase isinmay duunyadaye kadorantiina dadkeyu may siin daari dherigii dabka la saaroon hortinga la degsaday udur daawan lahayn dagoonnimi siin hayte isdiineen wal siinka helay isduunay may la siinka waaye isla degaanayn wal siinka helay isdeenyeen may la siinka waaye dagaras dhoonyan wal siinka helay in isdaweyneen may la siinka waaye helan dooneen wal siinka helay in masaakiintan danaynayna may la siinka waaye derintan dabada ay gobdoy waa wal siinka helay ina si danteen wahjarta dhaqaro may la siinka waaye lalkinu holufoway dareen ayee ka teegina daa'imow ilaahu odoonka daaliye ahaa wal dagoo adii uuntay adii indagoowane wal malag dilow adii uuntay adii malagkiin dilaane daa'imow ilaahu sidii duulkii nagu nuu hantii baddahaniina dogna doonta ilaahu noo saar isigii oo doonfaarkaba dabeecadda iyo wadaagtana doonfaarkaba geeka meel walaalshayli kadil iyo baryay kordaagay isiina doonfaarkaba ka dorantiina dadiinkaba dareer shay dafdaf ma ah dareer shay dafdaf ma ah dareer kuu dareer shay dadaayinaaga soo saas dareer daayin iyo dantis deerahay adoo dadiin walka doran haysta ma ini danta deerta ina may kiin diidi afartan dana ay may dibanka nagaday oo hadal wal daawayow lankii wal dareemow hadalka ayoo deer siiyoy duul isdagaalowna darisayaan ku humo olaada iskala daalnina deganaasha aynin raadiyo dadkayow deganaasha aynin raadiyoy dalshishay meelna degaa uma leed dareerna dal arbeeda ii firana taasna may dorana taas may daliil siin ahaa dheerooyinkan dalagga ka bahaayay digirti iyo galleydii misgeedii iskoogu badanaaytay markii haano dabka la saaro urado laa ku dejiyey dangalaada markii ku mooda dhididka hakoodeedahaa igeeka dalkimayka amahaayo baawura laka daldaleeyey dekedoo la jeeyey dibidoo liin dhoofiyey unayna dulmagi dibidoo ka dhiiyey haka doorsadaana afartan dana ay may dibaanka nagaday hooba hadal wal daawayow lankii hadalkay dareemow lankii wal dareemow hadalkay ay deersiyey hadalkay ay dareemow adoo dalka deganta ay la koodan laalnay daabka lankii kii dhow lankii kii dareejin wal mas doorayaan dadkana lanka dilow lanka daawayawa dibido wal manka baahaneedin la muwaba ya dacalkan i dacalkaas siinka mareeya dacalkaas i dacalkaan siinka mareeya beerogin iyo hal dollar dartiyo dambalanka bahay hal dollar dartii oo dambalanka bahay geeka dabeecadda isin goono latin owlaadiya la daadiyahaye nabadii landanka le ma leh dowladdii isaaqiyo shacabkii reer daraawish owlaadiyo damu waaytay duul derise isdagaalow makafay laayna daa derisay hayna shalay dooradii isla daagay geeka dabmiska qaadayna daartii oo mis deerahayto geeka dabeecadda una lenuu maa dogon deelin hoostaway mis deelin koordhaway walmaka dareemaso walmaka dareemaso dowkan iyo dowraad
waanadii ah sindaraay waanadii ah sindaraay hoob wal ka dareemo waaytan duul laabta ku duugowiye etiina duul laabta ku duugowiye etiina duunyu doors duunyu hoob doors on tuwal duuriyay da doors oo miima doors maayo tuwaale injeed dolo muki jeeya soo daafeed inaan deelayda geeka inaan dal dalood ma falaana deelayda geeka inaan dal dalooda deelayd ma falaana ini deegsada laaga islaankii ay idilo leh haddana in do-aay taas dartee waa in dal daloodahay dalka iyo diinta lankii haka dila lankii haka duula waa buwal iska daafa aay difaac yaalaka galaay gentaalka iyo gentaalka iyo habadda lahay gamahaya difaaca galay iska daafacay mis walaalkay dabanka indhakaw walaalkay dabanka indhakawa iyo daawan raadiye waanu billaahi towfiiq intaan ka bahi.